guddiga ganacsatada ee dhiseysa xarunta ganacsi ee gurihii booliska bartamaha magaalada Burco oo shir jiraayid ku qabtay suuqaasi ayaa cadeeyay inaanu istaagin dhismaha suuqaasi iyagoona beeniyay inuu hakad ku yimid dhismayaashaasi waxaana sheegeen in shaqadii suuqu si habsami leh ay ugu socoto guddideen ayaa intaa ku daray in dhismaha suuqani ay sharci u haystaan gurihii booliska waa xarun ganacsi dadkan taaganina waa dadkii ganacsatayaasha ahaa ee guryahan iska lahaa waxa yiraahdo oo cid saartay oo jirtaana ma jirto sidii loogu talagalay bay u soconaysaa waa shaqeynaysaan qoladii meediyiin waa arkaysaan guryahii ay dhismayaan oo shaqo fiican ay ka socoto halkan waa arkaysaan cid xayiraad saartay oo hore iyo cid xayiraad saartay oo dambeyna ma jirto tii sidii barashaabka gobolku uu sheegay cid xayirtayna ma jirto xildhibaanada hadlay ama nimanka hadlay ayn waxaanu hambalyeyna cidda xayirtayna meeshii xayiraadda ka keenan iyagaa sheegi doona waxaanu se leenahay war dadkii lahaabaa jooga iyagii baa hantidoodii ku bixinaya shirkadii dhisaysay baa dhisaysaa cidina ma carqaladayn karto sifo sharciya ayuu ku soo baxay boob ma aha waa wax sharci ku soo baxay oo ilaa heer madaxweyne ilaa heer wasiir ku soo baxay ninka maanta doonaya in laga laaluusho oo uu yacniga wax weeyaan moolkan carqaladeeyo waxaanu ku leenahay war qaranka la jaanqaad dadkii hore u lahaa weeye qaar baale waa la yibiyo meesha malaayiin baa la siistay war miyaanay been ahayn soo beentood maaha beentood soo maaha beentood wey meesha waxa weeyaan dowladdu dadkeedii shicibka ahaa ee ay ka mas-uulka ahayd ayay siisay iyagii baa loo dhisayaa waa ganacsato waa kuwii cashuurta bixinayay wasiirka howlaha guud cid uu wax ka iibiyey oo haddii beedankeeda ragga halkaa jooga ee maanta ay shirkadda najax ay u dhisayso moolka haba yaraatee ma jirto aniga waxba igama iibin kuwan kale hareerahayga taagan waxba kama iibin cid uu wax ka qaaday oo uu wax ka iibiyey kuwa sheegaya iyagaa caddayn doona iyagaa caddayn doona cidduu wax ka iibiyey waxa laala wuxuu naga iibiyey ma jirto annagaa madaxweynaha qaranka ka codsanay in suuqna looga dhigo meeshan codsiga iyagii ayay ku timi in suuqaasi moolkaasi meesha uu ka dhismo tii uunbuu loogu ahaa mas-uulu loogu ahaa madaxweynaha qarankuna u igmaday in wasiirka howlaha guud uu gacanta ku hayo isagu moolka oo dadka ganacsatada uu maamulo derowdhow waxaanu u sheegaynaa dadka ummadda waxaan u sheegaynaa in dadka baadis ka bixiyay boromagaandhe oo yidhi meeshii waa la joojiyey waa la xayiray meeshan dowladda dhexe iyo dowladda sare iyo dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo bara saabka gobolka iyo dowladda hoose intuu way ogyihiin in sifashaxi lagu dhisayo waxaa loo dhisayaa waxqabadkii xukuumadda weeye kulmiye moolka dhismahan moolkani waa xukuumadda waa waxqabadkii xukuumadda qaar badan kalena waa isaga waa la dhisi doonaa waxaan u leenahay ragga yidhi saxaafadda ka mid a caadaystay inay maalin walba rag laga dambeeyo lacag hoose yidhahdaan halkaa cid baa leh iyo cid gaarsheeb gaarita ku dhaceen cid wax laga yibiyey iyo cid lacag qaadatay meeshan sifay lahaydoo bilis baa degenaa bilihii waxaan dhisnay guryahan u dhisnay bilayskii maalgelin baan ku samaynaa anagu guryihii bilayskii guryahan degenaa halkaasaa guryaha looga dhisay way degan yihiin waa la ogyahay guryaha lo dhisay waa la ogyahay annagu waxaan dadkii marka hore meesha meheraada laga dumiyey iminka loo dhisayo shirkadu lacagta ka qaaday ee iminka loo dhisayaan nahay marka waxna qabsaday wax cid naga yugaysa ma jiro annagaa guryaha iminka dib u dhisanna horaanu u sheegnay waa hantidayadii taayadii baanu duminay taayadii baanu haddana dib u dhisanna xukuumadduna waxay nooga qaabilsaneed maamulka iyo amistrashka iyo qurxinta iyo moolka dhigista ciddii nala shaqaynaysa ku ammaaneed haddii cayli loo soo istaago borobagaada beelna maalin walba laga fidiyo taasaa ugu koowa inaannu caddayno oo shaqadii si xawiliho wanaagsan bay noogu socotaa ilaa bilowgeedii ilaa iminka gole deegaan oo loogu talagalay horumarka iyo inay ku farxaan inay ka xumaadaan horumarka gobolkoodii ka socda raggii soo doortay fartooda siiyey horumarka ay samaynayaan gobolkoodii ku samaynayaan inay cambaareeyaan oo wax beena ka sheegaan kuwaana waanu cambaaraynaynaa waanu ka soo horjeednaa waxaanu taageeraynaa oo ayidaynaa hadalkii ka soo yeedhay guddoomiyaha ramaax oo runta ku asalka meesha ahaa in meesha raggii lahaa dhisanayaan oo maalgashi ay ku wadaan oo horumar ay ku wadaan oo guddidiisii iyo shaqadiisii iyo shirkadii dhistayba ay wada shaqaynayaan mahad cali goodir star tv burco